waxaanu sameynay waxa jiray eedo aan u jeedinay maayarka oo ay ka mid ahaayeen musuqmaasuq, sharci jabin iyo awood maroorsi. Kuwaas iyagu waa sidoodii way socdaan hay-adaha ku shaqada lana way marayaan. Afhayeenka aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gebile Axmed Ciisood Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaraar ay ka gaadhay maxkamaddu dacwada ay u gudbiyeen golaha deegaanka magaaladaasi Gebile. Qaraarkan oo ay sheegtay maxkamaddu inay laashay dacwadan oo ku saabsanayd warqad ay u soo gudbisay wasaaradda arrimaha guduhu islamarkaasina ay laashay maxkamaddu ayaa waxa uu sheegay inay u aqbaleen sidii markii horeba ay u aqbalsanaayeen, balse taasi aanay ahayn in ay dhammaatay eedihii ay u soo jeediyeen maayarka magaalada Gebile, islamarkaasina ay ka dhur sugayaan eedihii musuqmaasuqa ay u soo jeediyeen oo iyaga ay gacanta ku hayaan guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha baarlamaanka Soomaaliland. Maxkamadda sare waxaa nagu gudbinay, markii hore waxay ahayd rafcaan aanu ka qaadanay go'aankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu joojinayay kalfadhiyada aan caadiga ahayn. Go'aankaasoo aan u qabanay afar qareen inaanu rafcaanka ka qaadano oo anagoo warkeynay go'aanka wasaaradda kasoo baxay inuu ahaa go'aan sharci darraha, qaraarka maxkamadda kasoo baxay bulshada ka horteed baan usii sheegnay inaan qaadan doono go'aan kastoo kasoo baxa maxkamadda sare. Marka waxaan doonayaa bulshada inaan u sheego arrintaanu maxkamadda sare u gudbinay inay ahayd wareegtida wasiirka ee kalfadhiyada lagu joojinayay. Goluhu khilaafa ka jiray oo ka dhexeeyey waxaanu sameynay waxa jiray eedo aan u jeedinay maayarka oo ay ka mid ahaayeen musuqmaasuq, sharci jabin iyo awood maroorsi. Kuwaas iyagu waa sidoodii way socdaan hay-adaha ku shaqada lana way marayaan. Golaha deegaanku wuxuu kala leeyahay hayrarkii u kala sarreeya. Waxaa goluhu wuxuu leeyahay fulin, fulintu waa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha la dhaacayo la isku dhaa fulin. Annaga fulinta waxaa nagaga jira maayar ku-xigeenka. Maayar ku-xigeenkuna dee waa shaqeynayo, waa arkiseyno shaqadiisii waa watay. Waxa weeyaan goluhuna kalfadhiyu leeyahay oo kalfadhiyo ku shaqeeya. Kalfadhiyadana kalfadhigii u dambeeyey waa ogeedino dee maayarku isaga ka cararay markuu aficisha socday. Kalfadhiga soo socdana diyaar baan u nahay, waana Diisembar buu dhacayaa. Kulley dee hawl baanu ku jirnaa, shaqaanu ku jirnaa. Shaqada aanu wadnay ee goluhu imika u wado ayaa waxaa ka mid a inaanu dabagalno hantida imika nagu daba jirnaa, dee waa shaqaanu hayno oo waa shaqadiina loo soo doortay inaanu hantida ummadda ilaalino, inaanu mashaariicda dabagalno. Imika shalay toole mashaariic baa la dhex dhigay Diisembar, dee bil baa ka hadhay. Waxaa la doonayaa mashaariicda ku jirtay miisaaniyadu dhammaantood inay Diisembar ku qabsoomaan. Looma baahna dee dhagax dhig, waxaa loo baahan yahay dhammaystirmaan. Mashaariicda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wadada Wajaale oo hal kilomitir iyo 200 mitir la dhisay. Waxaa la doonayaa inay 2 kilomitir Diisembar dhammaystirmaan. Waxaa ka mid ah wadada Sharif Cali ee maayarku dhagax dhigay, waa inay Diisembar dhammaystiranto. Waxaa ka mid ah wadada Kalabayd oo iyada dayactir lagu sameynayo, Nafumar bayna maran dhammaadkeedii, ilaa imika dayactir laguma sameyn, waxaa loo baahan yahay dhammaystiranto. Garoomada shalay toole dhagax dhigayey oo adoogsiin qaarkood in layska dhagax dhigay meel aan garoon laga dhigi karinba, iskuulka Sharafnimo Warsameyn iyo deyrka iyo galaaska inta u dhexaysa la dhagax dhigay, waana halkii ardaydu ay galaaska ka gelisay, ma hadday meel garoon noqon karayso. Yacni waxay caddeyn kugu tahay inay waxani dee igu soo waray tahay shaqada goluhuna maaha dhagax dhigde. Malaa dadku waxay u fahmeen shaqada golaha in maayarkoo la daba cararo inay shaqada goluhu tahay. Shaqada goluhu maaha dee maayarkoo la daba cararo. Shaqada goluhu waa in la xisaabtamo mashaariicda dadka loo hayaa inay fulaan. Waxa weeyaan goluhu wuxuu leeyahay gudiyu leeyahay. Sidoo kale mar ay warbaahintu wax ka weydiisay sababta ay ula shaqeyn waayeen maayarka oo ay shaqadoodii u gudan waayeen ayaa waxa uu sheegay in ay shaqadoodii hayaan islamarkaasina shaqadoodu ay tahay kalfadhiyada iyo in ay kaantarooraan hantida loo doortay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Golays haystaa ma jiraan, shaqo taageerana ma jirto.
waxaan anagu aanu haynaa imikaan idiin sheegayay waa shaqadii golaha inaanu xisaabtano oo hantida ummadda maqanay aanu raadino halkay martay. Imika maayirka wax looga baahayo keliya inuu dadka u sheego lacagtoodii halkay martay. 7 bilyan aanu ku eedeynayno ayaa loo baahan yahay dadka inuu sheego day halkay martay. Ismahaysano ismahaysano hadde anagu waxaanu raadinaynaa shaqadii aanu haynay waa inaanu dabagalno dee maamulka oo wixii ka qalocdaanu saxno ayay ka mid tahayo. waxaanu leenahay hantidan halkay ku maqantahay sheeg. Hantida markuu halkay ku maqantahay markuu sheego dee wada shaqayntu way sii soconaysaa. Imika cidid la soo xidhiidhay xagga hanti dhowrka ma jirtaa ama oo hanti dhowrka qaranka idinkala soo xidhiidhay? May walaal ma jirto hanti dhowrka cidda kala soo xidhiidhay ma jirto. Laakiin waxaan rajaynayaa in guddida dabagalka hantida qaranka aanu cadeymaha u gudbinay inay iyadu hantoorka iyada wada shaqayn bay leeyihiin in iyadu cadeymaha u gudbiso. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8.84 ama 2.24. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.